madaxweynaha somaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayey ayaa fiidnimadii xalay ka degay gegada diyaaradaha ee inteba ee magaalada adis aba kadib markii ay gelinkii dambe ee shalay diyaarad khaas ah ka raaceen garoonka diyaaradaha ee cigaal ee magaalada hargeysa madaxweynaha waxaa si maqaamkeedu sarreeyo oo habmaamuus aanay dowladda etoobiya hore ugu samaynin madaxweynayaashii ka horreeyey ee somaaliland ugu soo dhoweysay garoonka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda kuwaasoo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka etoobiya dictor akilu iyo madaxda safaaradda somaaliland ee adis ababa haddaba waxa aannu halkan idinku soo gudbinaynaa shan arrimood oo muujinaya habmaamuus madaxeedka ay etoobiya siisay madaxweynaha somaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdigii uu hoggaaminayey ee shalay gaadhay magaalada adis ababa shan arrimood oo aannu ku soo qaadanayno habmaamuuska loo sameeyey madaxweynaha somaaliland oo aan hore u dhicin ayaa la mid ah maqaamka caadiga ah ee madaxda caalamka la siiyo marka ay waddan kale booqdaan kow madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa soo dhoweeyey wasiir ka tirsan dowladda federaalka etoobiya iyo madaxda xafiiska somaaliland ee adis ababa laba madaxweyne muuse waxaa la socday askari u khaas ah oo labisan taasi oo ah nidaamka caalami ah oo madaxda caalamka lagu yaqaano marka ay u baxayaan safarada dibadda ah saddex madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa barbarkiisa ka muuqday calanka jamhuuriyadda ee uu matalo afar madaxweynaha waxaa lagu qaaday baabuurka habmaamuuska madaxda marka ay booqdaan dalalka kale iyadoo welibana gaadhiga uu sunaa calanka somaaliland oo ka babanayey shan kolayada gaadiidka madaxweynaha galbinayey waxaa loo xidhay waddada laga soo bilaabo madaarka diyaaradaha ee inteba ilaa hoteelka lagu dejiyey dhammaan qodobadaasi ayaa muujinaya maqaamka caadiga ah ee madaxda caalamka laga siiyo marka ay dal kale booqdaan maqaamka lagu qaabilay madaxweyne muuse biixi ayaa noqonaya kii ugu sarreeyay ee dowladda etoobiya ku qaabisho madaxweyne somaaliland ah iyadoo socdaalkani ku soo beegmaya xilli magaalada adis ababa uu ka socdo shirsanadeed ururka midowda afrika oo ay goobjoog ka yihiin madaxda dalalka qaaradda afrika ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa madaxtooyada somaaliland ku sheegtay inuu la xidhiidho arrimo diblomaasiyadeed islamarkaana uu kulamo kala duwan la qaadan doono madaxda qaaradda afrika ee ku sugan magaalada adis ababa hase yeeshee ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in madaxweyne biixi martiqaad rasmiya uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya dictor abiy axmed balse lama oga in socdaalkani wax xidhiidh ah la leeyahay dadaallo uu muddooyinkan ku howlanaa ra-iisul wasaaraha etoobiya taasi oo uu ku doonayey inuu sii amba qaado wadahadallada u dhexeeya somaaliland iyo soomaaliya oo hakad ku yimid tan iyo intii uu xilka madaxweynaha soomaaliya qabtay maxamed cabdilaahi farmaajo